رحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان بدر هير سومااليلاند ميل كاستي جوجتو ادي ادي يا سلام يا ان وحن اد اد او جادا ان كان هادلو ان لبا قودب او ان بريهان با سوشيال ميديا هي فيسبوك هي برح برشاد قبصدي ا وها ويهان نيكا ليرهادو ان دبع عصر اما دبع عصر سدا ايدنكو او تقانين نينكاس او وايدي دمبيتوله ان propaganda iyo waxaan jirin ee jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ka sameeyay ee sidaan wada ogsoonahay dabca sar ee wuxuu ahaa nin Mareykan jooga oo waalan oo xagga maskaxda ah isla markaasina caadiistay inuu dadka caayo oo dadka aflagaadeeyo ee markii dambe toole ee Soomaaliland doorashadu ka dhacday ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdulla Doorteena iyadoo aan cidana u yeeran buu iska hortay harkeysa buu tagay waa la soo dhaweeyay si sharaf iyo sunad iyo karaamo ay ku dhisan tahay baa loo soo dhaweeyay shacabkii soo dhaweeyay iyo dawladdii soo dhaweysay xaar buu fooldhay ninkaas wuxuu ahaa nin xaq jira oo unsuri ah oo loo soo diray Soomaaliland sida aan ogsoonahay Soomaaliland markii laga diray uu rabshad iyo dabdarro la yimiday wax loo diray dalka Djibouti si halkaas uu ugu sii ambabaxo oo uu sii transito sidaan ogsoonahay dawladda jamhuuriyadda Djibouti dib bay ugu soo celisay Soomaaliland hadaba waxa isweydiin mudan ninka dabca sar hadii aanu ahayn nin waalan oo maskaxda ka dhiman oo jini qaba dadka oo dhan ayaa dib soo celinaya oo ka cararaya oo iska ilaalinaya cid Soomaaliland ku wax yeelaysay iyo cid dishay iyo cid wax yeeshay toona ma jirto dadka reer Soomaaliland waa dad kub ah waa dad nasaba si fiican oo sharaf leh bay u soo dhaweeyaan cid kasta oo timaado marka arintaas aad iyo aad baan ugu xunahay arintan kale daaroodiyanka ee Facebook-yada qabsatay dadka waalwaalan iyo dadka mukhnuudinta ee reer qoomaloodna aad iyo aad baan ugu xunahay dad waalan baa jira oo dawooyin qaata oo guryaha fadhiya oo cunsuriyad iyo cadifad iyo qabyaalad ku jirto dadkaana waxa la yahay jamhuuriyadda Soomaaliland afka kala baxa shanta kala baxa ama siya dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan shacabkooda iyo waayeelkooda iyo waxgaradkooda ay gacmaha isqabsadaan iyo dawladooda wixii cadawgana ay dhan uga soo wada jeestaan intaas ayaan warbixinteeda ku soo gabagabeynayaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh